بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن أوناك سندق استيال ملك استاو عدك يجودك السوغاريو كنا سولو ده برنامج كنا روية سبح وناك سن وهذا نوكلات كدقستان إذا عدر هيريو الكيسا قد بك لقدستان وإذا الكود بحق إيا حيس حمبار سن إيا دقي استيال تطبات كنا آتك يبقود نونتان برنامج كنا برنامج كنا وصبح wanaagsan hadii aad baan socoto xubinta koobaad ee barnaamijkeena subax wanaagsan ee saaka oo xubinta taxara barnaamijkeena ugu ahayd waana maxaadaradii ku saabsanayd ka tagista wanaag oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska nahiyo iyo mushkiladka ka dhalan kara sheekh mustafa ismaaciil haroon rabbi ajri xasanada la soo koobi karana ka siiye ayaa maxaadaradii la socodsinaya ee dhageysa boon wal muhim alladhi fu'ita allah lahu al anbiya wal mursalin wa shayga ugu muhiimsan ilaahay rusul iyo anbiyaada baa soo diray haddii kaala tirtira bay leeyihiin marka oo cilmigiis uu yaraado dalaalada iyo jahaalada ayaa tiro badanaysa dhulkuna waa wada fasaadaya waxaa lagama maarmaankii markaa wuxuu in mar kastaba ummad kastaba dad iska xilqaamay oo muslimiin inay jiraan ama muslimka oo dhammi inuu iska xilqaado inuu wanaaga dadka u sheego sharkana inuu yareeya inay tahay bay leenahay mujtamacaadku inay jiraan waxa uu ahmaxay asal mujtamac kasta oo wanaagsan oo aad dhalisaa wanaaggaasi weligii ma sii soconayo tirahulba ku dhacaya haddii aanay jirin riqaaba cid ilaalinaysa hadday madaxiyiin cid ilaalisa hadday tujaariyin cid ilaalisa hadday caamayin cid ilaalisa hadday bulshoweynta tahay cid ilaalisa wax kastaba waa in la helaa cid ilaalisa ilaalintaasi wax la ilaalinayo waa min addiin aw min aliimaan iimaankay ka mid tahay waana waxa mustalaxa ay ku isticmaalaan ama eray bixinta ahbay ku isticmaalaan muslimiintu alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar mustalax siyaasiya maaha marka sharicada leego laakiin waa mustalax iimaaniya baan odhan karnaa waa mustalax caqiide ka soo dhambalma noloshoo dhanna faracyadeeda raaca sidaa awgeed muslimiintu waayadan dambe waxaa yaraaday dadkii u taagnaa inay samaha dadka faraan dabeetana waxan baa ka ratibmay waxaa ka ratibmay khayriyadii ummaddu ay lahayd in la waayo kuntum khayra umma in la waayo ku dayashadii ay nebigeeda ku dayanaysay salawaatullaahi wasalaamu calayh in la waayo waxay munaafaqa kaga soocnayd oo munaafaqa iyo muuminka waxa qur-aanku ku sheegay munaafaquna inuu xumaha dadka faro muuminkuna inuu samaha dadka faro inay malcuuna noqoto ilaahay agtiisa laga fogeeyo in ciqaabuu ku soo dego xagga sare cadaab kaga yimaado cadaabka ku soo degay inuu ka mid yahay inay farqa ku dhacdo ay burburto oo ay shataat noqoto tiro badato oo magacyo tiro badan iyo mabaadi baatil oo tiro badan oo kale ay la baxdo waxaasoo dhan waxa ka asalinay inuu yahay uun ilaalintii la ilaalin lahaa in samaha dadka la faro xumahana laga reebo waxaan ku soo koobaynaa markaasoo leenahay suuraddii nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh uu ka tilmaamay ee ku salaysnayd uun ninkii fuusha dadkii doonta wada saaraa noloshani waa doonta doon kastaaba waxay u baahan tahay markaa dadka ku jira inuu heshiis ku yahay inuu doonta si fiican u wada fuushanaado
هدي دون دادك كوتشي راسي في عودة فشنا وياه والله ما يصير. بره هدي دون تينا واحد لقو قصبيني. عده قامسي عده قاميين أيالات. واحد لقو قصبيني. حير دتك ود حياة وكنا قمينا إلى حات. واحد لقو قصبيني. إن مدنا مال عليلي ودقة مدنا مال سرة ودقة وضفوا حاجة سرانة وضفوا لي كرنا وضقاد كرنا سدونا بقول شيء جاي. وحلقوا قصبيه بين لنا إنه يهاي شرعه يا حكامتيس وحلقوا طلق لي بدو إنت خطرت ميدنا وحي بن آدم ككبد بادين لها قفك وانا قدت كفر يحمها نكري بياني إنه يهاي منك فاش كسيتي الربين ودونت الدلوليو قفك يقعنت قبل الله إذا وحن لنا هاي ومهم اللوبة هايين مسلم كورنا موقعه أبوه يهو يدو قرقو ديني أمر بالمعروف ونهي عن المنكر كالسمائيان إمام كمساجد كينو مساجد كالسمائيان حاكم كمسلم كينو مسلمين تاو السمائيان شعب كعادية مسلمين تي حاكم كو ديني حكمان وكنترولان سادر أدل النبي كنت المامي وحيابها أغو كلمات كأغفي عن أما شهادات كأغونا كسان آخر إن من أعظم الجهاد جهاد كهو وين وحكم دم النبي صلى الله عليه صلوات الله وسلامه عليه كلمة عدل عند سلطان جائر كلمة عدالة والله فري مد سلطانة وجائر واحد قدبي حديث إمام أبو داود يترمذي ابن ماجه ورنيا الباني الصحيح حديث قصص صاري يعني وحيت المامسة حتى ولو نفت نوى ما كلا تلمام يا سلطان جائر محاكم مغضمش إن ليس هديدا يون ليس ديلا يون داني باي تريس مع كل ذلك نبغو حقو تلمام يا أفضل جهاد نيتي إن حق الله شيغو ووناقة تدك الله فره وحمها لقى الرئيبا ولو مضحضها أها تقوى النوع كاناني كوحن لنا ووحو باها ومدى مسلمين تيني هيغنو أهاتو وإلا أدين لوايو وحن نعيا وحين غدعى النتيجة دي اللي هي أن إخوتي في العقيدة هل مسألة فضوتها تأكل فهمتها وحن غدعى بسيط بين غنية يعني إن بدن شباب وحيا سكدر صمة دعوة من الشيء كرام ساعة عالمكم بها الشيء كرام الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من الشيء كرام ساعة علم الله بها مسألة دو السيدة أقول لك إيسان معها واسك عليك قفك مسلم كأوحى صارا وحي وقرن ايه سماعين وضدك فره وحي وقرن ايه حماعين وضدك كرهبه قف كستو مسلمة بيسارنته وحي آنت قرن اينين آنت شيقين اما عالمها نما وح قرن اينين نهر تمتشرو نينان مسألة جاهل كاهين نمتشرو قف كستبنا وحا صارن ولا تقف ما ليس لك به علم بيلهين هاسي عالمك يا عمد ابو ودا صارت ورنينا ورين تانت غرانه هيسكو شيغ الهي هذه واحده لكن ان اينو غرانينو انو ودا صارن با جرت مثلا صلاه دين لتكدو من المسلمان غرانين با جرا هذا دو قوم صدق كاين الصلاه دو ييدو ان المقاحيها تختو وكل مكان تكن ان كنت لا دو ولا هيك عبسو كالتكو هذو كيد هذا سي لو تكدانه ده فاتحه ده انت كنت كتو دو شيغتو والامر بالمعروف خير باتشيغي هداد متخبري عبيتي لا دوري يا إبهال كانوا حاران إسكده وقالوا المسلمين ترع ونهي عن المكر باتشيغي إذن مسائل بدنا أتقانا شرته هدين لا يلا هدو مقالة والبشيخ مو يعني عدك لا يشيخ هدات لا دو قطب برخ شيخ يوسف مو يعني انتك لا دفك ها أمسطو عدي بدين شيغ ميسو مكا لكن وحصارا مجتمع لم بيصارا تين الأمر بالمعروف سميان والنهي عن المنكر بالشرط كأس الرئية كأوه وصية والشرط قصاني ومحي وحانو قرني نانو كهذا انت قرني سكو اكيسو نو لبا ان او قرني او مسؤولية دي دو صارا تاني شرطة او ضيعنا انت انا هضيعي في انا قرني ان علماء ده هلا ويدية ده عدي كورد انت علم له هلا ويدية سيدا او قيد يان لا اسكو قلد مسألة علمك كو صافسن هي مسألة كو صافسن دعوة أما أمر بالمعروف أما النهي عن المنكر مسائل كمثلا أنا أتقرن إن اجتهاد كوباهن أما علماء وين وباهن علماء ده وجود بيه وهاك هضلان لكن أدقو قار أتقرن يسوها اللي يسن باكرة وناق وناق
waxa uu dhalana waa wanaag. Dad wanaag dad u sheegto waxa uu dhalaya waa wanaag. Ka cabsan hayso odhani wanaag baa xuma dhala, wanaag wanaag buu dhala. Xumahana ama sharka in la reebaana way fiican. Gabadh muslima iyo nin muslima midku doonaba ha ahaadee in xumaha la reebo waa waajib. Hal mas'alaa jirta, waa haddii munkarku munkar ka badan uu keenayo. Yani asalku waxaad rabtay inaad munkar radido, laakiin munkarkaa radintiisu hadday munkar kaloo fi shariica kaga sii weyn ay keensanayso, in la radiyo maahabay markaa culammadu yidhaahdaan. Ilaahay macsidiisana basharka laguma adeeco. Ilaahay macsidiisa qaacidadu waa taa: laa daacata fii makhluuq, marnaba makhluuq laguma yeelo macsida khaaliq. Markaa mar walba ilaahay qalbigaaga ha ku weynaadiyo taada. Haddaad leeday munkarkaa munkar ka weyn baa ka ratibmayana, mas'alada si specifica sheekha u weydii kuugu dhow. Mawduuca waxaan ku tilmaamayaa inahaasi kooban ayaa ku soo koobaya. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna haddii aanu kaga soo gudubno muxaadaradaas qiimaha badan iyo Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun Rabbi Aad Shariix Sanaadan la soo koobi karana ka siiye. Mar kale ayaan hawadayda ka leenahay subax wanaagsan. Jirgodleday cirkoo gibiil xidhoon meel gabaali muuqan, heegooyin girgiiran iyo waqalaa guud fuulay, guulaama dhaysiyo fadiyo gaadhis waada haysta, gudgude horay danab gowle iyo galayax muusoodle, miragelin dhaxaadkii hurdada gamaa ku diida, iyo guudka hoormayay barqada gaydha kuugu saydha, gobaysane hagaago galiyo gofba waada buuxo, gobaysane hagaago galiyo gofba waada buuxo, dhulkoy xareed guduudani martoy xaadhay guuradiisa, talsan dhuuganaa iyo lahayn shilin gabareeya, oo aan guyaal hore la degin guri caas waaliide, dareemada isgoysiyo cagaar dharab ku gawdiido, maajeen gardhowdiyo xarfiyo dixiga munsartay, maadh gadafta kala seexiso gees walba u xiirtay, gumashaha bislaadiyoor madheedh rucubtu goobaysay, dhafaruur guduud noqotay iyo ciid golla haraaray, hoobaan malab ka soo goocayo himir ku guudlaalan, hohob gora dalalaadi soo gogashay hoosteeda, hohob gora dalalaadi soo gogashay hoosteeda, ubax gobol bacan yahay dhirto saartay guuradeeda, shinni malab ka guranayso oo guudka kaga xunsan, shimbiraa giblanayo mashxaraad farax la geeraaray, gelin xoolohon daaqahayn geedaha isdhaafay, raysimaada geeloo xeryaha geliga loo ooday, tifti horaba gaana rimee gooja koor u qaaday, iyo goodir wada xiisan iyo qalma dhogor gooyey, barqab abasixii garooriyo roorsan gaarab weynta, oo goolashiyo qaalimada gees isaga soocay, dhaqayada candhada giijisoo gaawa laga buuxsho, iyo igadh maqaar lagu godlo gaban saalaxayo, kunuunaca haleelada dhaashoo gacan maqashida, wadaagaha galool ruudoho loogu shiida geela, karuurkiyo listo golahayaal gaaxdii laga maalay, marka shaqal cad loo geliyey iyo gorof iyo ceegaaga, sibraar gana cabuuraayo tirsan gaarabkooda, lab hadyada dadkoon gubaanin oo caana laga geegay, qofba goortu dhowr goor ka bado gees isaga riixo, oo gacaalka soo maraa bidhaan loogu gaacan hadshay, gamaankiiyo fardaa danaanayo farowgu goobeeyey, oo godaankii dooxooyinkiiyo haragaar dur jooga, unguluuf colaadiyo rogaal gelin ayankooda, oo laga gayoonayn haddaad aragta guudkooda, un laga gayoonayn haddaad aragta guudkooda,
كوس كوس كبشو دق مذا قري ديق وطلا كوس كوس كبشو دق مذا قري ديق وطلا أرهر بقستي تسمي ذا قلي يي ملكيسة مستنبيت قضا لغا مرشو قود كاكا ميرسن أقل ضوي كموسين قبلوه داد كاليستيسة ولا بعد ريالها أجر كي يودي ذي بكالو جيتشي وكش كاش كعوس جوجل لدي جي لوجو قام الراحو تمر كو قرار كي يودي تدا ويل كجودن بوشي برعت كو قعمل لو رهيدي وبعد قرار يستي بق بيني يهما أرجوري يوميد لكالا جوبي وبوسي حنجوجي هوري للولاي تشيفا جودي هيدا مرتي دو غولا لو دوكسي اي كوبيو عاد كيدا مرتي دو غولا لو دوكسي اي كوبيو عاد كيدا علماء غركا اصلو ديغريغا غاسا بيحين ايا الله باريغا جيل لغو قليو اريغا غاغابن او غدور كيما دحيال هادو غور انيسو غوس غوس حريريو هاوين برالي غوسايا كشانتي مو ملاح ديري يومار نغور انايا كيد وابن حربك تدوي تالا غوغو شودو ايه غور تدو ييسا تو حاشا غود انيسا دلين يرو غدو ديگا عيار غوب كوادا ديلا دلين يرو غدو ديگا عيار غوب كوادا ديلا غافيو عروسيو مشحراد غرب ديگ ما موسلي كلا ذا إلهي محان قدل كسو مالي انقوش نمعا في كسو نباد كو قودي دي نولو شان قرات سدي مركان قارو فالن قيو قرطان حصوص تبا محان قلين وموسو دي ويبري سماد كي قلب دي قعانا صلابت واتهيري قستيال وانفريا ان بدن او يدكم بدي ان الله دعدين xasuustaas bari samadkii iyo deegaanka miyigu lahaa ee abwaanku uu dib ugu celiyay intaasna hadeenu kaga soo gudubnay tixdaasi gabiga markale ayaan hawadeeda ka leenahay subax wanaagsan markana dhigisteel dhinaca xubnaha iyo barnaamijka deenu eegno intii toddobaadadii hore barnaamijkeena la socotay waxaad ku soo maqasheen taxanihii suugaaneed ee aanu la yeelanay abwaan cali salaam dole oo cali garboole loo garan og yahay toddobaadkana qaybta saddexaad ee waraysigaas ee barnaamijka aan idinku soo gudbinaynaa waxaan u dhacay sida tan tix gabaya oo dhowaan aad noo sheegaysay diblomaasiyanku uu awood sheegtaa awood sheegasho badnayd ayayna balhada ayadana ku soo dhowaan doonaa kulli dhalinyaro ayaanu isqabanay dhalinyaradaasi ka hadlaysay way kolkaa wuxuu yidhi si qiiradiyo way kala fogyiin soo jireenadu adan saaka mooyee horteed baranin suugaan dulka waa horaan simay intuu ka san dahanay imkana erkan sahamiya soofku yihiin sirada wareegtay xarku ii surturan yiin suqurban la meereysada sanada baaleed saxal iyo mariiq baan dhexdood sira ka duubtay xidigahan ka saylonsada sanada u taal soranta dheer waxaan maraa sabankii dhowrteeri suudiga ku dilay kan aqoonsiirka boqolaad suudamaa hadii aanan baran uma socdaaleen sifi baan ku dhaantay inayaa laysa kharay waayay saadaal ku nool looma tago si xasha aqooni sanada siniyaalahaago kaleed ima soor gale sanadaada iyo tayadu way kala sarreeyaan sumcaddu rugtayuu kaaga lumin saac quraan luhuy ku surayso meel gaaban buu kaagu sarayaay anna selefka haytaaban yay kugu siloonaane anna selefka haytaaban yay kugu siloonaane gabayga soo xa aad iyo aad baad umahadsan tahay balaada tixda ugu dambaysa caliw haddaad adigu inoo soo qabato waxaan ka dhigaynaa tixda u dambaysa kolley 16 inanu yaryaroo beri aan hal gabad la yidhaahdo aan u diray ayaa gabaygan uu ka mid ahaa kolkaa 16-kii nin baan nin ka reebay kii baan idi dabadeedna adigu waad ka maqanaanaysaa
inaan kuna baraag iyo waxbu qodado heer buu hayaado barkadna uu qabadaa reerka noo diba barkadna waa qodaa waxaan leeyahay maxaad looga reebay sabaale waa tabadeedni waxaan iri abdullahi saadiya hawadu seedka ku hayaay sanad guradu eegaya seerarka uu yaal sintay kala maraan buu yaqaan saylan iyo meere sanqad baalayaashu indhayn guday salaamaan saxiimaha guda ayuu rabaa sahan ku raacday sayruuqyadu maamiyaa nuure samaweyn soolaalidu tirinayaa saqiyo waageed sifirada cadceedda u xiguu qaar sawirayaay siiradu dhammaan baadhayaa soorgabdiiyo kaydi salaasiina buug buu qoraa saama layladay sabti buu hayaa waa mid aan saban dhammaanayn safar uma dirsanaya rag kalaan sahayi doonaay hasha rag kalaan u diraya sahayi doonaanaa bixinayay deekaas hawshaasuu ku maqluusayibaan waa hagaag dhegeystayaal aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan cali salaan dulle cali garboole oo wareysiga suganada barnaamijka aad ku dhegeysteen aanu la yeelanay markana waxaan isoo gaarnay guntiga gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saaka dhinaca farsamada barnaamijku waa nimco baasha cabdi tabinta soo saaridda iyo isku dubaridka barnaamijkuna waa anigoo mowlid maxamed adwaaya tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijka dhigiisaana waxaan idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Thank you.
I'm gonna make it.